wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ayaa maanta xaqiijisay 29 qof oo laga helay xanuunka neefabaarka ee COVID-19. Waxaa sidaasi warbaahinta u sheegay gaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdi Xirgeeyo isagoo ka hadlay arrimahaas iyo arrimo kalena waxaa ka mid ah hadaladiisi. 8:40 saacadood ee u dambeeyay, waayo waxa ku jirtay maalin Jimco ah, waxa baaritaan loo sameeyay 110 qof. 110 ka qof ee baaritaanka loo sameeyay, waxa xanuunka laga helay 29 qof. 29 ka qof oo isugu jira 23 rag ah iyo 6 haween ah. 29 ka qof ee laga helay, 24 qof oo ka mid ahi waxa ay degan yihiin magaalada Hargeysa, halka 5 qof oo ka mid ahina ay degan yihiin magaalada Burxo. Dadka xanuunka laga helay, sidii aynu horeba dadka ugu sheegi jirnay, da'dooda waxay u dhaxaysaa da'da 20 ilaa 29 jir, waa 11 qof, halka da'da 30 ilaa 39 jirna ay 8 qof tahay. 40 ilaa 49 jir waa 2 qof. 50 ilaa 59 jirna waa 5 qof. 70 ilaa 79 jirna waa 2 qof. 90 ilaa 99 jirna waa 1 qof. Dadka xanuunka ka bogsaday ayaa iyaguna kor u kacaya, iyada oo aynu marayno 33 qof, halka dhimashadu ay 8:40 saacadood u dambeeyay ay tahay 1 qof, oo halka qofna uu yahay 1 qof oo dumara oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa, taas oo tirada guud ee dhimashada ka dhigaysa 19 qof. COVID-19-ka loo sameeyay qaab ay u helaan oksijiinta, iyada oo cusbitaalada Boorama, Hargeysa ku yaala, Berbera, Burco, intaas oo ah inta ay dadku yaalaan, aanu sameynay qaab aan ku gaadhsiino oksijiinta, iyadoo kii ugu dambeeyay oo ah ka Berbera hadda aan oksijiinta halkan uga dirayno haddii la yiraahdo maanta, iyadoo marka ay oksijiinta loo diray ay sii dhamaanaysaba la soo celinayo oo la buuxinayo, oo ay kharashka iyo lacagta ku baxaysana ay qabto ama ay bixinayso wasaaradda horumarinta caafimaadka iyadoo qaranka uga mas'uula hawlahan. Waxaa kaloo iyaduna sideedii noogu socota hawlihii kale ee wasaaradda horumarinta caafimaadku ay waday ee ahayd dhinaca ilaalinta iyo surveillance-ka iyo dhinaca contact tracing-ka oo ah dadka xanuunka laga helo sidii looga daba tegi lahaa dadkii ay la kulmeen. Hawshaasina tiimamkii loo diray si wacan ayay u wadaan, iyada oo dadkan aynu shaybaadhka u sameynayna iminka badidoodu ay tahay dad ama la kulmay dad hore, ama dhinaca call center-ka laga soo gudbiyey, ama calaamadihii xanuunkaasi yeeshay oo iyagu si self si gooni ah isku intay iskaga shakiyeen intay qaateen wacyigelintii u yimid. Waa Xamse Axmed Saliban Xamse Dabare, Telefishanka Star, Hargeysa.